حيوان كدينك أو حيوان إلهيكو ماي قدهان باقا ييغا سومالي ديدكتو أيا واحا دوانهان بابراها بلشادة ليسكولا دحمرية إن لسيسان أيو لعقا بادن واحان لشيغي إن دمان بادان يرادا بلا عملكا كنول ييغا سومالي ديدكتو أيو دغاقين سيدة أيو سوقبان لهايين حيوان كاسي وحانا محاكمة دسرية سومالي لاني ممنوع داي حاليك إيغانا إحنا يدول لكتاي غفكستو لغو أركو دينك balse haddana waxa jira dhalinyaro badan oo ku fakaraya inay soo qabtaan diinka iyadoona ay xusid mudan tahay inaan weli lahayn cid laga iibsaday amaba lacag ku heshay hadaba dhacdo ka dhacday gobolka Sool ayaa waxa uu noo xaqiijiyay aba dhalay wiil dhalinyaro ah oo ku noolaa gobolka Sool inuu soo qabsaday diin isagoona ku taamayay inuu iibiyo si uu u helo lacagtaasi lagu sheegay in lagu iibsanayo kadib wiilkii markii uu soo qabtay ayaa la sheegay inuu halkaasii xanuun ka qaaday waxaana la keenay magaalada Laascanood si loo daweeyo waana kana baha dhalay wiilkaasi oo ka sheekeynaya arintaasi ku dhacday soo fuureyna mar xaq baa laga siisanaya model bay saareen oo teenada ka tagtay dabada way qaateen haday qaateenna habeenkii markay gurigu joogay baa waxa ka sii daayay anigu markaa guriga ma joogin wiil aan adeer u ahay oo xooluhu isugu kaaya jireen wiilkii laba casho markuu joogay baa waxa lug iyo gacan baa sidii barariso nabar ka soo fuuray hadduu ka soo fuurayna markii dambe waa wixii way dilaaceen kaarkii markuu ay ka dilaaceen wuu yar seexday hadduu yar seexday gacantii baa itaal beeshad oo haddada baqtiya haddii uu dhowr casho ka dambeysa joogay haddana ninkii waa waasho waa seexan waayey habeenkii wuu iska shahaadanayaa wuu iska wareegayaa waa shaydaan ku naarayaa waa gariirayaa gaadhi baan xudun ka soo kacaysto hadda waa soo qaaday waxaan rabaa inaan cilaajkan geeyey maxkamaddana warqad baan saaka uga goosanayaa cilaajka inaan geeyo nin bukaan socda weeye dadka markaa dadka waxaanu ku wacyigelinaynaa bahalka diinka ah oo inaan loo dhowaan oo xayawaanka noolaha ah oo shimbiraha u tashaday baa la yidhi isagoo hilib oo waxay yidhaahdeen waa cunaynaa dabadeedna ilaahay baad qolofta kaga dahaadhay oo madaxu kula noqda markuu bahal arko qolofta waxaan ka wacyigelinaa bahalka qolofta ilaahay u sameeyey oo kaga badbaadiyey bahalaha in ummaddu waa ummaddu sida wiilka ayay ku halaagsamay waxa kaloo la ii sheegay haddaan dadkii ay ninkan arkeen dad badan baa wareystay waxay igu yidhaahdeen nin baa tuurta ku soo qaatay markuu tuurta ku sitay buu surkii soo kala bixiyo surku ku dhigay ninkii saddex shuu noolaa wuu dhintay kuwo kale waa shalay waa naloo sheegay bahalka uma xayawaanka ummaddu ha nabadgeliso meel lagu iibsanayana maanu arag waxa kan wax mooyi suuqa geliyey aniga waxba lagu yihi nima saaxiriin ay yiri soo qabsado dadka ku halaagayay qof qudhoo laga iibsanayo ama lacag la siistay maanu aragay ma jirto maanu aragay maxkamadda hargeysana rag lagu xukumay saddex sannadood lagu xukumay iyo ganaax baanu maqlaynay idaaca baan tv-ga ka maqlay baalka ahla nabadgeliyo kanna waa dhankiisa guddoomiyaha maxkamadda degmada Laascanood ayaa isna xaqiijiyay dhacdadaasi isagoona ku wacyigeliyay dhammaanba bulshada ku dhaqan gobolka Sool inay ka waantoobaan qabashada xayawaanka diinka ayaa saaka waxaa noo keenay aabihiis oo doonaya inuu cilaaj geeyo oo maxkamadda ka hela warqad cilaaj uu geeyo goortii aan wareysanay ninka bukaan socodkaaga sababta xanuunka hayana waxaa naloo sheegay inuu diin soo qabsaday dabana diinkii markuu habeenka guriga geeyey in dhibaato ka soo gaadhay oo lagu iyo gacan qalashay oo nabar ka soo baxay kabacdina xiiskiisa isbedelay sidaana aabihii kaga sii daayay ilaa iminka qur-aan saar ku socdo dhibaatada soo gaadhay ay tahay ciqubadii ka dhalatay diinka diinka xayawaanka ilaahay dhulka ku beeray ciddii soo qabsata aanu ku maqalno waxaanu diyaar u nahay inaanu tallaabo ka qaadno oo xukun iyo ganaax aanu wada socdo aanu ku saarno aan iib lahayn marka waxaanu ka codsanaa bulshadiina inaad soo sheegtaan ciddaad ku maqashaan diin bay wadatay gaadiidka sidaa sida aad saaka u wacdigelin saamada inaan ku wada dhaqaaqno inaanu meega soo wajeysano inaan ka yaro saaka aabihii ka sii daayay diinkaas u soo gaadhayna waynu u duceynayahayn waxaanu ka dulqaado Mawlid Cali Star TV Laascanood.